abaaro badana iska jiro marka deegaanada comfort galbeedna waa abaara ay haysataa meel hadda la leeyahay oo gaar ahaan la dhihi karo meeshaas iyo meeshaas abaar zaaid ka jirto la dhihi karo ma jirto. Heer comfort galbeed gaar ahaan deegaanada way ka jirtaa abaarahaas. Aniga hadda maadaama aad su-aala iga weydiiso aad leedahay de waan buura kaba waxaa ka jira abaaro baasanaa ka jirto, sidoo kale roob la-aana jirto. abaar walbana waxaa sababaa roob la-aana sababayso. Midda kale waxay ahayd oo gurmad gaarsiin karo meeshaasna ma jiran haweeraate, waayo aadihii waxa ma mari karno wadadii si aan wax ugu gudbino malahan xaaladda midarta. Marka way sheegtay in meelo riskisha badan balhaydoon shimshinshaan meelo mara korna bal degmo muddi go-doonka jarta dadkii deegaankaas ma talaayeetiin mal maynan isku dayi waayo intaysan dhaqdhaqaaq nax ugudi deegaanka oo hadhiciidan amnisha ku shaqaytan eelboora dhijeey xiliyadan camalna si gargaar markaasay tirin deersi amniga horta sidiisaba waa laga shaqeeyaayo mar walbana waa maamulku waa ka shaqeeyaa, laakiin waxay yihiin iisheeg istaab istaab yihiin marka ayadana kolley waqtigeeda oo iisheeg jidkaas xal loo heli lahaana weli wadada kusoo jirta anbarasas waayo saasan ka dhilaa waayahay. Bal way heldhabaananeena ka aada deegaanka ka jeedan in degmada ku warqabne xaal shana la dareena dhibaatooyinkii iyo ka dhiyaayana lasoona walanka gobdaana bal dad kaloo gaar ee deegaanka walanka ku jarna iyo isku dayaansi walanka gobda lahaayeen bal arrintaasay may kileed deegaanka horta anaka matalna anakaana kasoo jeedo kolley dadka dhahaayo oo iisha xildhibaanada kama warhayaan ma aqaano meesha ciinka ay ka ogaadeen inaa anaka ka horeen nin kale. Anaka waa ka waraynaa, waa la soconaa, saacad walbaan la hadalnaa wixii meesha ka jira, dhibaatada meesha ka jirto. Laakiin dhibaato walba waxay leedahay maalin dhammaanayso, waan iska sugayaa ka maamulahaan maalin un inay dhabanayso degmadaasna ay iisheeg xuquuqdeeda ay heli doonto, hadday noqoto amni, hadday noqoto daryeel caafimaad, hadday noqoto iisheeg deeq wax iisheeg wax gaarsiina intaba waxaan rajaynaynaa inay isbedel badan oo ka imaan doono insha allah. Waayay saddex sana oo baarlamaankii rooga xildhibaanada deegaankaasa ka jeedan hal xildhibaan kumid a maseena bal xildhibaanada kale deegaanada iyo dowlad goboleedyada kalena deegaanada iyo ka jeedan seedayan hataa haddii iyo walgargaare mise dhaqdhaqaaqan suubina marka may deegaanka in seedo waaytano ama booqdo waaytan se xaalshan ogaantan da maadaama aysingatin dadkii deegaanka ma talaay aad u maadsan tahay. Deegaanka waa booqanay, waa la tegay, xildhibaano anaka naga mid aha tegay. Muhiimadda maahan xildhibaanada dhan oo meesha kasoo jeeda inay hal maal ay uu tagaan maahan, haddii anaka xildhibaan naga mid aha uu tago waxay ka dhigantaa anaka oo tagnay ka dhigantaa waayahay. Bal may ku gobadi xildhibaanka meelo taagiyaada sheegaas in deegaanka isinsiigma talaayay meelo saadi waxyaalo badan oo iteg uu ka qabtay iteg xawo badan oo dhibaatada iyo caweed ay bulshada meesha deegaanka ka cawanayso uu soo gudbiyey. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaa la rajaynayaa in wax laga qaban doono oo ay weli iisheeg on process ay tahay, aan rajaynaynaa waayay. Ilaa iyo hadda ma jarta wal maamulka sheegayaano waana waraysanay maamulka siiyo waynin sheegana in dowladda mise mas-uul dowladda ka tirsan in deegaankaas isu dhowaana deeri oo wal qobadina usan jarna. Adana way sheegaytay in heldhabaan meeli seeday wal yaab degmada xaaladii wal ku bedelay marka wal nin sheego kortay wal yaabaad sheegas kale ilama umada isin ogdiino deegaankaas ku qobadi waxyaalo badan iisheeg deegaankaas horta baahidiisa ay ka mid tahay oo ay jirtaa, laakiin baahi walba waxay leedahay jaranjaro lagu xaqabtiro leedahay oo lagu baabiyo, laakiin hal maalin iyo kuma baabayayso. Baahi walba ay jirtaba deegaana walbay ka jirtaa baahida, laakiin
isha galisma dhigi karo baayadaasi hal maalin lagu soo afjari karaa. Xildhibaanadana meesha way tagaan, xildhibaane stateka isha matelo oo kasoo jeeda deegaankaas kasoo jeeda tagay. Intag baahida meesha ka jirtana wixii markaas ay wax oo laga qaban karana waa kasoo qabteen oo markaas loo tagnaa. Wixii hadda kadib oo ishaga oo stateka ay kula soo laabteen oo maamulka ay kula soo laabteen oo ay usoo bandhigeenna maamulka gacanta ku hayo asagaana fulin doono insha allah wixii oo deegaankaas baahidiisa asaa xalin doono. Anakana waa mar walba inaan u doodnaan diyaar u nahay xuquuqda isha koonfur galbeed oo dhan, gaar ahaan deegaankaas inaa xuquuqdiisa aan u doodno. Wayahay inka dambeyntii bal abaaro way sheegayaan maamulka warteelada la hadaleen in abaaro si gaar ah degmadaasi saameytay oo biilaanka jarta, baahi ka jarta, dhibaatooyin aad u weyn deegaankaasi ka jarta. Maamulka dhibaatooyinkaasi ka deyr yahayaan, isla meeshii ku qorshaysan intii arrintaasi ku qabatan. Horta anaka waxaan taa qorshaysan ishaag in ummaddii horta aan ku baraarujino inay ku tashtaan, inay ishaag sidoo kale culimmada waxaan u sheegaynaa ugu baaqaynaa iyakana inay ummadda ay baraarujiyaan oo ay ishaag ka hadlaan si oo ummadda ay roobdoon ay u sameeyaan loo qanuudo oo dadka ishaag alabariska loo soo celiyo sida in ilaahay la baryo. Baryada ilaahay waxa waaye ishaag waxaa dembidaaf inay ka helaan, waxaa rajaynayna oo ishaag roobna ay helaan. Waxaa loo kaloo loogu bixi karaa in dadka isku tashtaan oo deegaankaas ay isku tashtaan, dadka kale oo deegaankaas kasoo jeedo oo ishaag ayakana gacmahooda sareeyo. Waxaan rajaynaynaa inay ayakana dadkaas oo meesha ku nool dadyowgooda ah ayaka ay kasoo jeedaan inay ayakana ay ishaag ay ka warhayaan. Anakana sidoo kale inaan ka warhaynaa rajaynaynaa, sida hadda aan u warhayna oo kale inaan ugu sii warhayn doonaan rajaynaynaa inshaallah.